aroos baa dhacay laba aroos ah yaa isku riga kartoon oo riisiisa aroos baa ka dhacaya kartoon oo riiseedana aroos baa ka dhacaya labada aroos baa saas kugu daba xiga ninkan arooskee jidiidkii ma barjeeyo maalintiina ka tala qaadeen asxaabtiisa ka ilaheen maanta qayl wuxuu ka yidhi ma qayl karaygadaaga waa khalkhali waa farxadda adiga qayl baa lagay waa la iska tala qaadaa waa la qayl siiyey socdu ka yidhi jaayi si uu soo socday arooskiisi wuxuu ahaa riisiis mahayna riiseed buu ahaa arooskii iyo dheedhiin iyo basaskiin baa la arkay qoladii riisiis baa damaashaadkii riitay raacaddi way baydhay qoladii kale u gashay haye soo galo kulli calashaan kuu fadhiista waxaan doonaynaa ina xun dubaari cabsiiye unbay odayadii yidhe unbay odayadii kale yidhe waa khaldanteen ayaga qayil siiye ma aabo waa isla hadlay xaafaddu xaafaddii ma xaafaddu xaafaddii kuleerkiin baa halaabee yuuleeyo saa waday damoonaya aabo ina xun dubaari cabsiiyaan doonayn war yaa lahayd hana weerarinina ih xun dubaari cabsiiye maahe magacayga saddexan sheega marka ugu ka yidhaaheen haddaba anagaa garanayna isku noqdeen dumarku waxaa jira in yaroo horey farxadda u dhammaystira ho fulkii la soo orday way u gelisayda nacnaciibay siiseeba waa arooskuna arooskiisiiba ma markii saddexaad ee la yidhi in xun dubaar cabsiyaan doonan odayadii yidhaaheen gabadhageeda faadumaa la yidhaaha waa soo qaldanteen nebi ma qaldanle a dee salaamada haye keegii baan doodoonaynaa dumarkii baa yidhina maxaan ku saarnaa soo kan dee waa aroos khaldamay oo ceeb lahayn aroos khaldamay ma la saaray ha socday xaafaddii kale iyaa loo sheegay inuu ninkiiba aroos kaloo halkana uu leeyahay uu galay halkan kalena xiin baa ka socda arooskiisii kalena hadduu soo galan baa laga yidhi filin ilin ha odhanina ha soo gale waa nin khaldamay ahayd markuu yimid doonba ka yidhi haye yaa doonaysa ina xuntubaan cabsiiye xuntubaan loo ku haynaaye tii labaad ma tii labaad maaha waa qaldamo way barjaysiiyeen ku dambaysa fulkeenna ku darso laakiin gabadha magaceega saddexa sheeg ina xuntubaan cabsiiye hela unbu adiga ka yidhi adigu ad aabbaha kaartadu ahaa haye hela way socdeen maalintii labaad buu yimiday odaygii hela buu idinla ka yidhi ma wuxuu ka yidhi aab haa tigirkaaga waa ka haye vitii waa ka haye noolkii waa ka haye dhoofti aaba dee maxaa qolo kuwananaas naqaane maadaama uu kudee aroos labaad tegey kanaanigu dee soco ina kiibaa maalintii labaad yimid aaba unbu ka yidhi haa gabadhii baan doonay gabadhi baad doonaysa haa gabadha helaa kaa yidhi maaha hela ma kaa yidhi haa dee soo hela ma soco soo hel dee haa waxba igimal ina waad naga heshiin kubool marka aroosyada waxaa la sirahaa hela iska diida adigu waa inuu yidhaha waa naga heshiin kaabaad ku dulqabsan kartaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu